نظره عمر شباب لو كترسن قلها دحى حسب جم معارض كي وضني أيها حفي سيدنا يرد قبل كسنة وقفر تيم قال هذا عرق أبو وح حرق كشري كحجين كحقيا جود حسب جم وضني كمال كام حامود وهولا شقوق شو جم قال هذا عرق أبو وحنا مناسبة دي حرق لقى كشري يا حفي كاسي كسوقيب قال مسؤولين تحسب جم وضني قبل كسنة حل دبانو يصدق كله بدي بدل يرد حسب كاسي وقرينا وح على كاسي كعد لا يسلم ركاسنا ففهين كبيحي حفي كعصوب بدل يرد الله فري نظره عمر شباب abuulo ah qofkii xafiiskaasi furtay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Ceergaabo uga furo dhalinyarteena quruxda badan xafiis ay isugu yimaadaan ay ku kulmaan ay taageeradooda ku soo dhaweeyaan waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa heer qaran iyo heer gobolba maral Ceergaabo oo dhan dhalinyaradeedu xafiisku u furan yahay ka soo qayb galan idin leeyahay meesha joogtaan ba gacmo furan baan idin ku soo dhaweeynaya aad iyo aad baan idin soo dhaweeynaya dhalinyaradeena reer Ceergaabo gacmo furan isku xidnaado waxaan jecelahay waliba inaan isbartaan oo ka koonaha joogiyo ka koonaha joogaaba barnaamijkiina siyaasadeed ay isdhex gashaan xafiiska galin hor iyo galin dambe way idin furan yahay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay furitaanka xafiiskaasi ayaa dhankooda nadra Umar Jabaab ku aamanay halganka ay ugu jirto mideynta dhalinyarada waxaan aad iyo aad soo dhaweeynaa xafiiska dhalinyarada waxaan kala u mahadnaqaynaa haddana dhalinyarada gobolka Sanaag Mas Nasra Umar Jabaab oo noo furtay xafiiskan aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhaweeynayaa in Marwan Nasra iyo si gaar ah waxaan u salaamayaa qofkii suurad galiyay Ilaahay ka sokow inay xafiiskan furmo qofkii hiil iyo hiil iyo hooba la garab taagnaa dhalinyarada Marwan Nasra Umar aad baan iyadana ugu mahadcelinayaa إن لو فرو حفيز كي كوباد مانتا تاس ويقول إنه كان نبي حملنا هنبليو هنبليو فرو ويمرونا مرونا ثرينول دي بس حفيز كان دلني يرادا وأنا نقص كلينا هاي أدي أت بانو ما هند غينا أت بانو نسودوينا وهذا ركت أسيد دلني يرادا وقول تاجن تحس بقوتني وهذا ركت أسيد أنا وقول هلا نهاي أسيد وكلنا وحال كاسي هذا الكيسي كلا دنبيه إسلام ركاسينا حفيز كان سودو ويجي مسؤولين تحس بقوتني يقبل كاسنا جيوكو الدقمة عير جابو وحين يسكنني inaynu xadiga ka jarro xafiiska dhalinyarada waa dhalinyaro runtii deeqaali ah sida daraadeed aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiska dhalinyarada dhalinyaradana aad baan u soo dhaweynayaa dhalinyaro furfurcan baa xisbigu leeyahay waxa la doonayaa mar hadda haddii xaruntii ay idin diyaarisay nadri kii koowaadna uu inoo noqday nasiibna ay u yeelatay iyadu mas'uulkiina isku keen xiraya xisbiga iyo iyo dhalinyaradana waa nadra u dhisan u furan xisbiga ugu horeeya dhalinyarada loo furo way ku maatsayeen waana ku dhayeen haddii gobolka Sanaag dhalinyaradeedu leeyahay barbarkay ka baxdaa oo bakayla qala dhalinyaro isaa isugu duubnaada isaa isugu jira reer madiidan waxa tan dhalinyaradu gobolka Sanaag oo isku duuban xogayaa guud ee xisbiga wadani Jamaal Jaamac Xamuud oo gabagabadii halkaasii ka hadlay ayaa Nadra Umar Jabaab ku aamanay dadaalka ay u muujisay dhalinyarada gobolka Sanaag waxaa farxad labaadii ah iyadoo maanta ay tahay xafiiskii ugu horeeyay oo loo furo dhalinyarada iyana waxa ay tahay farxad bay tahay Nadra Umar Jabaab oo ah laf dhabarta xisbiga oo soo qaban qaabisay xafiiska dhalinyarada ee ugu horeeya inaad baan ugu mahadnaqayaa haweenka dhalinyarada iyaga dira hooyada soo saarta iyada aruurta soo dirta iyada garab taagan iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceergaabo.